لجوجا مت كمدا حول وذا ندا دبدمسك شركة دا جلس أو كمدا هاي دبدمسي دي وجوري أما دبدمسكي وجوري يدان ده هلكن حالي أبارة صدق دي يبر سوغاري سودو قبت حلقة إيماني سني صدق حالك وهجو قبت حلقة ونمد حل سق الحاء أو سقالكي نسكي دم بيا حالي ما نمد دب آد يا آد ودرن باكك عي حلو قول هبين بوها dadaal fara badan oo aan muujinay waxaan ku guuleysanay inaan dabkii xakamayno goobo kale oo uu ku fiday waan ka jarnay een isagina waa la tacaalay een bifadlikum ilaahay caqabadaha xalay ee idin soo gaaray maxaa kamid ah ay een xilliga oo saqdan ba ahaa oo xilli dambe ahaa een anaga hurdo ka toosnay een maartay waxyaalo badan oo deeya ilaahay baa wuxuu yiri jacalla leela laba soo jacalla nahaar macaasan habeenkii de shaqo ma banaan xilligaas aan howlgal galay isla maaratay xilliga aan hawsha galay iyo sida uu hawshu u jirtay dabka culayskiisa dadaal fara badan aan muujinay ilaahay idinkii de waad aragtaa hadda dabku waa dhisan yahay een macnaha naasnaas iyo maaratay naf ka jarba u haday ilaahay baa mahadda iska leh waxaan mahadnaq u dirayaa shirkadda Gold Telecom iyo tiimka dabdamiska Gold Telecom iyo dhammaan reer boosaasood oo dabka kan maaratay xoog iyo xirfad badan ba galiyay ilaahay mahadii إذا كان يسهل كيبل يور باهنتنا أبدا نقوم بنا